مدينة جليبي جنة دي جبا دحي تك مدينة جليبي جنة دي جبا دحي كل برواها صورا باته أبر سن باته حساب الله ينو عم بايو عنها حساب الله ينو تيلو تيلو وبرتي باته تيلو تيلو وبرتي باته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مغاغي ملد موسى مدعينت ninkii maalintan hadda oo shirka inta ka dhiyo ee daadiciyo way minaashay may ku wada qaabkii oo ma aragtaa in speech kale jeediyo ninkii macna insha Allah hormarsii ama insha Allah dadka insha Allah yero ka mid ah marka ay inta ku soo dhawaayo rabe in adii ilaahay waqtiga in saamaho macallinka macallin Ahmed Sharif iyo may rabna inaan jeediyo معلن أحمد شريف يا ماي ربنا إنا ننجدي وحوجا الدعاء كدبنا مركز الشركة نين بالعودة معلن أحمد شريف كسدواو استجك الحمد لله الأول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله واحد أحد الفرد سمد الذي لم يلد ولم يولد الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريكا في الملك الذي يقول له كن فيكون الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير من هو الله الذي يرج الليل في النهار ويرج النهار في الليل الذي خلق الإنسان من نفس واحدة الذي خلق الإنسان في كبد الذي خلق الإنسان من صلصال الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم عادي عادي يا محسنت معلن أحمد شريف مركا قدبدي أو قيمة بدل هذا هل كان لك جديدي markaan may mudada dadka dhan ina markaan qirdi oo ka tahay sida u sanjeedi kaliya tartay marka mar la may ay isku dhawaay rabe inta gudoomiye kheegeenka isbiga dulmadid master jaafar osman matan ku soo dhawaaw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ما أمودة جيج مالنتي كو نيك شرف بدن تنتي شركان أي وايو ده أنك من نوت المامي دتول أن برنا دتول أن كساين جاهل أي أنك بوغ نيك جرو سومالي جيج لكن سي ميني لفردية برفسور أمو إنجير يرو شريف آذن
oo degmada jilib ama gobolka jubada dhexe ama gobolka jubada hoose muddo badan waqti dheer u soo dagaalami u soo dacwoodi laakiin nasiib xumo dad ayaa dabadhigiday inaa usu dadkan ka qayliine dadkan baaba'san inaa usu macnaha dhibaatadiyo inaa usu sheego dad ayaa dabadhigadii oo macnaa oo macnaa qandaraasba ka qaadadii dadkaasna ma ahan dad korku kooyina ma ahan waa dadka oo usuka dhaladii waay waaye adiga haddii aada oo gobonnimo ama deegaankii aada lato ama xaquuqda markii aada undoodaso ama ninkii aada markaas rabto ina aada xaquuqdus banaanka soo biido haddii lakiin adeegsado kii aada kiila dhaladii oo wax magarad ah oo deegaankana ka dhaladii oona an ka sayna haddana deegaanka markii aada kiila dagaalamo dagaalka meel in ku xumaayi ka jirta ebedkiina intii aan yaraay iyo intii aan aqlagay soo heli ebedka ayaa in hashabdhabu jiray dad anay macnaa iishaga deegaankay dad an ka dhalano ayaa la iinshaana jiray ayaa hees in dheeli jiray laakiin geega qiiro may igalay markii hiddi iyo dhaqankii una leno walaagii una ka dhalanay markii geega madaxda oo macnaa iishagade oo una oo walniin barati oo hadda geega un un dheelni tan geega guul wiin una deerni waay hore may suubi jirnay may hore dhuulka inaska galaangeli jirnay nin unan kasahayn oo deegaankna ni lahayna laakiin soomaaliya unan soomaaliyan heesaan dheeli jirni laakiin geega may farxad ate yarow aadan shariif injiyeer haddii tacliin nin ibnu aadan oo meelka deeraaw haddii iisan run rabtan geegaas in agfadhii haddii qof aadas iyo aawji ama qof wal bari haddii la rabo geegaas ii la fadhii haddii isan ambaahanayten nin af siinagado haddii isan ambaahanayten nin wal baradii diinta islaanka iyo diinta gaalada walka baradii haddii isan ambaahanayten geega may siin rooge ohio ka dhereg may tacjib atee oo ana weli la yaabay oo ana hadda weli la yaabanya columbus ohio intaas wafuud soomaali madaxweyne dheh wasiir dheh xildhibaan dheh ciid una niinku koyna una oo unku soo dhawaayna ma leh laakiin haddana weliba may nasiib xuma atee yarow aadan shariif oo injeer ijoloojii ah oo dhulka macdanta ka jirta kasow tiriyo un abtiriyaaw geedoba un abtiriyaaw oo macnaa oo maanta nin oo macnaa shahaadadisnan ahayna mid oo soomaali gudaajee laka qaadadeen ahayn saddexda lugood afarta lugadood oo wallaka baradii walka baradii b h d holde ah oo yaraanti soomaali laka wadiyay kuweed walka soo baradii itaali walka soo baradii ingiriiska walka soo baradii america intii unan kooyna kooy war ninkaas may shaqa waayey intii usu kismaayi seedo ama ina usu xamar seedo ina usu shaqa la siiyo ama mishaar la siiyo ama lacag la siiyo ninkaas waayey su-aalaas inka jawaabu qorteena waay koree nin heerkaas roog sidee ku ogolaada korno sidee la ku ogolaada koro cunug yar oo nka sayna eel aarigii jilibka yaala nka sayna dowladii hoose jilibka jirta nka sayna buulu bees nka sayna ina una hadda dhano ninkanana mas-uul war una hayomay koo inta kahor haaji madkutoonko ay maka saynaysa haaji madkutoonko inta ka hor may dhahay nina bilaabunso basidi hayeesi alkuliiste ah haaji madkutoonko la bursidi may dhahay niyow ninkan yariiska ay bursuday laakiin ana feernyugay inta dhay laakiin wadna weeti dhahay wadna mahaayo ana kastay war dal iyo dad ilaahay siinsii war ninkan ka daba feela waa nin mutacallim ah
war jahil iska dhaafa war jahil wal ususubi kor male xamar waatan shan daqiiqo linku maalan walba xamar seedo hay shirarka adduunka caalamka ka qayb galo hay garab qobada anamaysiin dhahe ururka dulmadiid dulmadiid dad may doonaa dulmadiid may ahay may dulmanta ba may dulmadiid ka diidas aana hel dulmanta baad adam fadhiisoo buu sheegay malayo warmaysiin sheegay oona siin ku codsade oo ana naftay ina sheegay ina ninka mutacallimka ah le CEO number 1 warmaysiin sheegay xuquuqda ina halaana war hadii la ka hadlo gobolkaas hadii la ka hadlo buule saako hadii la ka hadlo anii ka hadlo iroogo jacfar usmaan mataana liide ninkii raw ma sawir hay galiyo ninkan antee ku qoyay do deegaanka laakiin sheego dadkii lay way unu jilib dad iyo roogan jamaama dad iyo roogan kismaay dad iyo roogan war dalkayna xuquuqda ina helaane helaane tuugna monoma gaambuuti keeran salaamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh aad iyo aad aan mahadsanta in master jaafar usmaan mataan in hordhacga oo macnaha qiimaha leeyahay antaniis jeedidi may aan agta dadka dhan hada ina wada fahamin hada ulu jeedidu guud maalinta meelan la in isku qoy marka faahfaahin dheeri kale hada maraw ana ina ka dhaxdaro may hada rawa in aan isu dhawaayo in wafdiga oo qiimaha badan leh oo qof dad ka mid ah ama qaybtis aya maana qof kamid ay soo dhawaayo rawe ay soo dhawaayo rawe Musa Saeed thank you Allahu akbar isin ka salaame assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh oo salaanta muslimka ah aan qodobada idin ku horeeyay may taabide horta Soomaaliya ee dulkayno ee ah inuu ugaano waayo dib markii koona Yurub ama dulka Mareykanka arayna nimcada may hilmaamin dulkii uu lahaayna laakiin may ugaada seena adi meel walba seew Soomaaliya ta dadda haw may aragaas aan Soomaali may jiree Soomaali way kin jiree ani may ka dhalay daraf jamaame gaar ahaan beesha koran waayo ruuhaanti ani iyo ninka walaalkay oo xaqay diidiya oo lama go'daha ani may itiqaasii dhulkeeda in ani leeyah waayo hadii adiga lama minin lata midna aarish aya midna maraay aya adiga ki aarish ka degaase miski maraay degaase ki maraay ma indakti ina eta waayo shaqalah may dijiyaase ki aarish ke marka may ogaadase hadii dadka lama good laha oo walaalabaan aya hadii dhunki uu lahay neem barwaqa soonanki dhunka deg lahayna may deginyana shi walba ma ku baahba tu sala ka ma isin siye Soomaali ma kiyan Afrika lama go'd na ma sheegido Arab ani ma ka dhalay Afrika ani wadi ay kooy dhunki ani roogay adi kooy ti inaan arab tintiya jilaa waa qaaradan la tagiyale afrika kiyale marka wal wal barto ogaada injineer yaro waalid mutaallima maykanay injineer yaro waalid mutaallima oo qabiilna lahayni injineer yaro waa halgankii saddexaad oo aan yusuf isligalo may dhintay new york kulumi annaftays umalid madaxda mashalka saayne niga may dhahay war niga kaalema war anaga soomaali isla ah aan wada hadalno ani may dhahay injineer ninka saas idan lama injiwaabay ani hatay geega united nations ku wadiisay maala wada hadalno ma roogo
nikas ay ahay in jeerero may de hey wala wenegi ba hay abaka so and who tape boy one kada shek ba hay marka nime yuhu somaliya dum lana wa dul kan daga meen mu kufur gidan mal huti waqtabti geega xagga iyo naagaha wadanka markii la fiiriyo qirada badan din amal gelinti naaga hanu la gaale sax hooyinkii walaalahayhi eating amale warnimay yaho dulka suul lana dulka dumaning ayo doobin hanu ma dheerado lay sin dhehe waqtasimu bihabillahi jami'a ma sha Allah dawteen hal xirag gabada guul la deere laakiin weeki jaafar jaafar adeen goonin ayo anina goonin ayo en salaata ni goonin ayo sandere ayo la dig faa'iide sidale waayo tigeega ni haysite way barkee ko adiki agya maxaa maxaa ku kooda bariska ku heeso na male way la fadan ninki walkasto ahaado gacmo furan ku soo dhawaayo marka qodobadeena ma ka dheerado mayna ku kooyi gobolka Utica New York ya ku kooyi gobolka New York marka qodobadeedi haga ku soo gabagabeeye injineer maamul qodobas ni goyte marka may dhon ku bay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka mar lamay hadana ma ka dheerado oo ay soo dhawaayay in Master Salad Umar assalamu alaykum hayda mahsinteena xero ahaayo soo dhawinta nilin soo dhawayo engineer ka sidii on soo galni haddana ma yanka badiyay in afsuuxilinka bedela hadii oo afsuuxil sin dibona in sheega wal customer shall hagaajiyaan insha Allah okay afsuuxilige okay mahsinit ko kweli hapa tumefika hata tunashukuru sida runta geegig meel aan isku koone ilaahay ba magadna nagaana ah kwayo tunashukuru kumkaribisha ndugu yetu kwamba engineeriero geeg meek mahad nagaana walaalkayni martinin ay geegi ku soo dhawayni intii engineero hatu zali wa sehemu moja yanaishi juu bada hoose jibada dhexna min naishi jibada hoose ido saas ete isku beret ama isku tuulo ma ka dhalane marka jubada dhexe iyo jubada hoos ku shal dhalane aniga na mimi kwa jina naitwa Salad Omar Muganga kwa hiyo nimezaliwa Kismayo jubada hoos ee tuulada Migwa anana magaga meel dhexe Salad Omar Muganga jubada hoos ka dhalane jeegnada jamaa kricha jamaa kwa hiyo engineer karibu ndugu yetu kwa hiyo hao watu ni watu wako wote engineer yero kusudowao dadkan dhan antroogena dadka wa na tunajua tu hakuna ubaguzi ndani yako kwa vile ambao umeanza kazi muda mrefu mpaka sasa mosomaso hiyo wal majiro melang maiwa yani arinta mai bilawate wakati der tunafuatana kuanzia miaka 6 hadi sasa ambayo tuko pamoja na wewe laki bilawo lehsana ila wakati hadi la roge engineer wal kiri jirna wana na tunajua shida ya Somali Bantu ni moja yote mai ogani ona oksumna Somali Bantu dibki haisede kwa hiyo hatuwezi kuangalia mmoja kwamba anaishi upande mwingine na mmoja kwamba anaangalia upande mwingine. Unugo umfiriaine maana inugo unukadalani maana tulo karatule maana mfirioino. Kwa sasa tunajua kisma ya kuna watu ambao wamefika hapo karibu tangu vita vilipoanza wameanza kuleta lugha ambayo wakati tunasoma shule hapa hatujisikia mpaka leo. Maana majeremone kisma ya dederena oo yaani dog iyo kuwaramoona hata uno inti makawarqabna walaa iyo sheegoyna sasa imekuaje wewe ikiwa hiyo ni nyumba yako na umakuwa mkimbizi ndani ya nyumba yako dibatada yala mesheni kidai yani mininka alrokti na gohotke eto meli alsetori na gohotke nagato kwa hiyo sisi hatutakubali ikiwa Somali Bantu tumeamua na tutasimama imara pamoja na engineeriero uno Somali Bantu hadona ene arintaasay to arin uno kusoo horjeedna way engineer yero wala walaagi ni sheegona rahan sasa ukifika hapo na kwa hiyo tunaona kwamba yule refugee ama mkimbizi anaishi ndani ya nyumba yake
na naambiwa ni mkimbizi na nagawiwa chakula ni mtu ambaye alitoka nchi nyingine. Maana ninki wadanje kanolia wakati hote ke kabahenye lakini ninki kor kokoro hunguri lisiyo. Juu na chini ikiwa tuangalie wao wanaangalia sisi tuko nje na sisi tunaangalia wako kule chini ambaye wana shida. Messi shega dadka waqtiga shaytu wadanka roogena kor ma insu deyona dadki mareekan roogo unana ma deyona dad iyo deyona. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba nyinyi wote muwe radhi kwa haya ambayo nimekosea. Kwa vile na tunajua tu tunasikilizana kwa pamoja kila mtu ambaye anaelewa kinachofanyika ni nini hapa tumekuja kufanya nini. Isin kulligin meelan an isku kooyteen raali oo ahada haddii aan wal qaladin maana in iyo afitona fado. Kwa hiyo mimi nimeachilia hapa, kwa hiyo ninakaribisha ndugu yetu mwingine kwamba kama ataweza kutoa mawili ili kabla hatujaondoka hapa. Ani qodobada meela saan ka bahe advance sink mahadnagi ninki shaqalo shaqale hadan. Marka wili ay naga jirne martidi oo macna corning point martidi corning point waqtigaan seen dhahay magwada martidi engineerka isla oo kubi gobolo iyo kubada waaya gobolo Mareykanka. Marka ay kala hadda inta ku soo dhawaayo rawe Mr. Abdullahi Ibrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marka damaantayna damaantina bisin salaami dadkanta konolian sagir kabir odiyal wahayil initin dadka dhamaan sin salaami and sidi dadka dibidinin ko koyan injineeriyo iyo wahayil jeel jir kulin salaami ana magagay mayle dehe Abdullahi Hassan Ibrahim may ka dhaladay degmada Jilib tuulo le dhaw ku mayde iya ka dhaladi degki Jilib an may ka mid ay degki Jilib lin sheegaw adda marka Jilib ti unnin sheegaw malena maanta dadkali iska leeyana wahi dadkaas kala ku koodan ku kooda mid ku duuban ka hadale marka jilibti uu lahayni maanta jilib uu lana maati si una dareemayna saasa kamid atta maana marka dadka qaar jee sidii salaad oo kali sheegi bina jamaam ka dhaladi anan may ka dhaladay jilib jilib maanta jilib taayna ma eh sababtu aa sababti dhibaatadaas nin ko kooytiin may nagatay uni may naganay boqol firg waayo afkayn hal miila nisli jeed may ane did Soomaali baantu le dhaw ama jariir weyne ama shanta shambara did le dhaawiyana marka markii ada dhina nisjiido anan dhina nisjiido ninki kale dhina nisjiido marka taas may aragaane mid uni nin darant oo walnan ka qawadayn marka tan lawaad anaka hadalaw ma sidan hada engineeriyo anaka se isna ka saasan marka engineeriyo may ka dhaladay jilib gobolka Jubada dhehe gobolka ogul may ahaayte jilib may loo kuum jiray gobolka Jubada hoose haddii may nagatay markii oo qoladan damwadaaga halisheeni Jubada dhehe iyo Lansari Jubada dhehe iyo Jubada hoose iyo Lansari maanta dumay taaginye Jubada dhehe markaasi ahaato marka ninkan maana halgin biinga sagali maalanti ko anamiidiyah magaaje ka dhigaw injineeriyo aniga mumalayn ina nooliye marka may malay nin jaayo bidimadi marka markii ingiriiska roogu la dhay haddana usugo magaca oo jareer weyn ama oo shanti shambar injooda oo aragii aadaan farahi marka si ahaato hadda onigi nin shal caamoy marka halli itle may nagatay ina shan qof shan group toban group nagano waayo ninki magaan sasaari lehel maamoy aragi mayne len hel maamoy sababtu ah mayno jire dad hooga cc ayo uno wana mujigayni wadid wan wujikal isticmaali taasna mayna qadaase mid unan indarant
awayal kaini lekisetiri kuliya susun tamude kani yarai marka kun sagal bogol tadawatan yo tadawidi ila tadawat ila shagashan ki digmadaini jilib dit hak ini lahaini o merka ahai wayo ulay merka ahaini hisin jis dahai o merna mak enkadane hilduwang ahanga ka ahai kabai ay nagaday ning dahayang o may dahayang uso bashir luway tumunisham biri ahai kabahi laka sabai ay nagaday marka ning o garash bol garam ina kishakahisu do unkoy iya marka mer ama hilduwang ka ahai golah digan ka hilda merka likijidiya ka ahai marka ning kasa ili dahay jama wey illa hadde laka sabboho wuli may faday ina iritayni sukura una amerika sheegno gubir gubdahayni kamitay ya irit shaate yasa kawadi marka gubidi iskirebti marka taas uno marka gorti kabah dongna na sheegu koro ena tika laga dasado ma martida oo gobolada kala neen ku kooyan aad iyo aad aan mahsinyaan qudbada iyo macarafta sijeediyeen oo soo dhawaynta ayaga neel soo dhaweeyay maalanta injineerka oo safar dheer oo muddo oo inta saacadood ee usub macarafta sagalin kiso salang ni ha inti jamaati sak salanti ana nafto kay maraga koraka kas makaka sayna ilakin geeg engineer yero wa so darare koe may dainin ka so araga wa dehi kiso salami jamaada inti maulud e inti nabuga sheegato inti abbaaga sheegato iya so ko salang ni salanta kat engineer sharof sharif salaam kar ahana ke salaami baqad itumi afarta quraanka adatisa ko salaami waana ki ku so dhobay ana magaagay may le dheefam reeng useen macallin baasho may ka dhalada tuulada jilib tuulada limaala degmada jilib maanta intay rooga jubada dhahay la jubada hoos hagugti ana maanta ana lay maanta ina inta ka hadalo dibaatidi ana imaati haysat inaan inta ka hadalo marka saasan kooy ana wa maanta kootkas ilaan duuni ihayay maanta walaalkay garab isii garab kay sarooksidi engineer sharof sharif aati aada kinka mahateliini aati aada kinka farxasigna maanta dibaatidi inaan haysat may wa dalki idhulki dada soo dhaafni una daris ka amoin guru sara ka jirna shaqaysidoin alhamdulillah ilahay daayna diwasa jir dibki adiguna ka dhagaxna nalle dibkas dadkas ka qaada kor ma jiro ilahay ku soko una dibkas ka qaada kor ma dama geega meelan iska wada koyni oo dibki una ni haysad ina una ka hadalno oo dibaato kalno haysadayna somali bantu dibaato dina ni haysad maywa hurnima dadka ayna ma haysadaan dibaati ki jiraan wadanka ay hurnimadi ina una dadki sidi una ka hal lahayni jikki una mar lahayni una hadda koyni America maalinta la soo galay may ku soo xaraf xaraf iyo soo xariif isaasa ku soo galay
maantana horta dawladda americana maxaad elinga ka eliye magaagee akri kore adareeske akri kore wal kasta ba i bareen thank you you welcome dawladda america thank you you welcome marka making haye engineer yaro sharif hadii aad atto unuuna walaalagaba ana garabkaba rookne maanta dhagaagii aad soo dhagaagtay unuuna dhigasan soo dhagaaji marka may rabnay inaad tolkayn iyo elkayn dhulkayn iyo waddankayn inaad una wal qabano soo dhowaa boqol iyo tumi afarta quraanka aad dadka saako soo dhowaay salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu salaamu calayka ana yaasiin salaami raabac maxamed abuukuraali dhehe ka dhalada tarafka jamaama oo degmada ohio kalamboosada degan yahay maysiinka salaamay salaanta sharafta leh salaanta muslimka yaasiinka salaami kusoo dhawaada inta ku qayb qaadatay shirtan afar geesoolada oo shir guuda ah mahad bilaarad qasiinka hayna inta ka soo qayb galay walaaliyaalo ay soo dhawaaye martida hadda nin kooyti madaxda sharafta leh oo booqashadna in kooyti iyo soo dhawaaye may ku soo dhawaaye habi iyo gacma furnaan welcome madana anaka somali bantu ana wadanka ma ka dhalane may nishaanay burbur iyo baraka anashayne hasi ahato meel aan ka dhigina mali barakacgaasay wadanka guud ahaan aan ka dhig dib male hasi ahato anaka inta ma ka dhalane hadii nishaanayne may soo dhaafne dad ii dhul iyo soo dhaafne dadkaasi ii dhulkina ay aan danaayi kara anaka aan danaayi kana maanta meel ii lanka danaayayna roogne hadii wax barasho ahaayti hadda la baradi may ku soo galne istalaada ku soo galne magaagan ma akhri karayna mana qor karayna alhamdulillah shukr almulku lillahi rabbil alamin ilahi an kama had nagane dawladda mareekan calanka hostis ana kaarsadaane ya an kama had nagane aadi aad boqolkii boqol mahadsanta dawladda mareekan anaku rafaasan macaluulsan yana noo soo wari kaxootiga ha noo soo wado alhamdulillah shukr ilahi an kama had nagane dawladda mareekan an kama had nagane waayo malhundura anikii soo wada ii korkoyto kasti ayadoo saaseeta wadanka dhinaankii ka dhaladii haqaleya may ka lahaday aadas koyto way aawde koyto way may ku koy ka hootanima wadankii sahooyo ma aada ku koyti asaga intay ka dhaladay inta dii ka dhaladay may ka lahaaday haq anaka maayo may sheenanana dhahooye soo bubuyso sharci dhagan sharci ma bubuysadaw ka dhaladii saasaa ka dareera way haqa ka leeya soomaali korkayni ku koyti may haq ninka weldaday kortaani ku kooyti gadii garbaareeda ku kooyan anaka meeshana noo soo gumaari wadanka soomaali jareer weyn yaa iska leh af wabi dadka geed muroolka beerta yaanahay oo xalaal qoodutada eh laf dhabarka keena meesha kasti hasi ahaato jilcii jareeraa laka degay wadanka soomaali maan diidana walaalahayna waa soo dhawayni haddii soo dhawayni hadda dheel may taaganta dhulka ay ka cararay talyaana ka carar talayaa talyaana ma ka cararna noo gumaysadi dadka lagu soo gumaadi kalaasay oo asaygilan sasaaraya ka tageena waa nidoogayna lagu soo gumaadi kasti hasi ahaato haqa iska wada leena ayay ka hadleen ka dhaqladeen ninkii ka dhaladi maan diidi karta waaye haqa kale anaka haqayn anaka baalleena haddii lahadaay lakeenda daboolanaay haddii aan hadaay wax ma garta ahayni looma aare looma ooy ahayni 4.5 ahayni waayo ma jirto mana dhacdoonto mana dhacdoonto haddaay haddii isin walbarateen ka bilaabata cidna maka duugano jiifkaayna injineer yaro shariif war meeli fadaha socogta adhiko heeda anakaa jirna mayan jiifna mareykan mayan kooyni haddii walba aan qabadayni walaalahayna oo rafaati 20 sano agow ki jira ilaa naaw walla qabado la waaysany dadka qabado la fadooy unaku waay war dalkayna ma qaban dadkayna isbitaal ma qaban rafaada aan gaaha wax yeeshay rafaadkii anaka soo dhaafniga faalaana ka jira mashaakiyaasa mana dhihi doonto mana dhihi doonto injineer maanta waa jiifka baantu jiifka jareer weyne waa adaga waa adaga ninkii diida fadi iyo ninkii doona fadi waa adaga asalaamu calayka calayka asalaam hal heesaa siin heese dhugunsada baatu duceysan waay dalkooda u duuban ilaahu daankeed dantooda dhammaan u yeel
Bantu dada isa waya dada da butu wana ilaho da inke we dada da mauye asir daro alas hesa kara bantu dada isa waya dada da butu wana ilaho da inke we dada da mauye bantas barakeysana dulum dab in shakiyo walaala hays doogna danaga ma noqotan ilaahuna daba qabo amin dulum dab in shakiyo walaala hays doogna danaga ma noqotan ilaahuna daba qabo deegan barwaaxiyo dalwana kismaay doohada lugaalay nabad aan ku daaxno salaam aleekum aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh marka insha allah markaan hadda may bilaawayna ee shirki anaga isku kooyni dhabtis aya hadda bilaawday in diyaar ahaatan waayo waayo maanta dhan la saxdali dadkii saxdalayna qiimi leen iyo sharaf leen aad iyo aad aan ku mahadsan yahay laakin dhabtis aya hadda bilaawday ee ay horta markuu hore aan mahad eliyo wana soo dhawaaye engineer yarow oo safar dheer ninka sagali si mudoo magaalada London oo wadanka UK ina deganyo saasa filay UK ilaa iyo Columbus waqtigi ana qiyaaso may muddo 10 saacadood way fly dayuur hadii straight waqtigi ana oo ma arkta badi maka yaraadas 9-10 saacadood waa maana safarkaas asaga sagali hadee sharaxaad dheeri ma baahan yahay inaan ku biyo in asaga macna hadii indoodo kali lewe meening oo una dhan roogna may imba baa wayna meel walba ku wareeg farni marka in engineerka kulayba in wax barashadiis xeerki deersiinta qof walba ogsinay in asaga xaqooqdo ma aragta nimanka hada la dulmi oo on raadiyooyin mud ma aha shalay bilaabi daraad ma aha may muude qarniyal ya dhax qur ma safar la qarni ma lama dikeyt amal dhanta kastay amal dhante 20 sano hadii ka badato moosh ma ma yaraadas waaye marka may rabo ina gacmo furun anaga magaalada Columbus ahaan anay aya soo dhawayni engineerka anaga anta ma aragtaa ka azuuni in ma aragtaa Columbus ahaan si sharaf leh soo dhawayno waan isabino mudan engineer yarow sharif ku soo dhawaa waqtka ina waan raal aha ina kadikinka naga tiya muda assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته رنتي فرحت وين يا ان اتى سيدي اسين كسو دوايتين من هل ما مدونو ددكي تاغيران مهل ما مايان ما يوغا دسينا ابو ذا الهي سينسي او شك انك جراينا ko maana walka soo suubi kortan soo geeg Soomaali ka qabado kortan hor dhacay waaye sababtu may wade fiiri uno dadkii fundiyalka Soomaaliya iskool magalaayaan waliyo galaayaan male karaamidi Ilaahay nasi may kamid tahay ninka fiiri inti shamaanta galaasu inti ar galaasi ee walaagas oo dhanba usoo dag laha hariiqa le minin sidii ay ku koys koona jaamacada soo gabe kitaba fiiriye jinu taas waxa waaye karaam ilaahay nisiyo karaamana isku sheeno la fogooye Soomaaliya isna siin sugooyto geel jir musugooyto taas waa horodha ay marka labaad in eliye mahad elin raggi oo habadka indhigeen walaalayo iska sheeneen gabdho aan hadinta ka hadalayeen ilaahay dambe dhaafa aan ka dhigo ilaahay jannada jeeyo sawtu wadaadka markii uu khudbay wax tasmu bi hablillahi jami'ana la ilaahay jareer ka khasbin inta sumido rafadna langmari sanadkan soo dhaafni sanadkan ba afrika meel lugtay insiin male ka dhaadhiciyo dibki Soomaaliya ka jiro Soomaaliya may ka jiray qursi
nin walba kiin ogolayn walaalahay soomaalida ha iska iloban taas dhulka waa leenahay khasaban ku leenahay haddu waxaa lagu diroya qaybta aanale qabqabla dagaalaa yimid maxamed siyaad baraa yimid wax kastaa yimid laakiin this time is completely changed. We need a justice, real justice in Somalia. In the political power. The Turkas le shani bila Somalia la kama muloyo. Mano so maraso. 4.5 ha shegisu. Digba la yuqayb sana. Bahas. Somali wa wadhalayna wa nwa la kala leya hai. Iddi uki iddayna ugin. Ana wa so diyarini. Wa wadna. Dulun nama rabnu anaga dulun suara kena. Lakin arintan 4.5 iyo. Dekma wah lagu mamula iyo. Gobal adam udal na imanis mamula isa majurtu. Adiga dulun nama di wala so anaga so asasne. Walu gugu so dobeye. Mamul kaga antika digate. Kalyani alehejise wixii sameeyseen waa sameeyseen ragi taas fikiray maantu waa soo socdaan waxna waasta samo halaha Somali African Muki Organization samo waa soo socota sankaleertiis kale haalay samo waa soo socota sankaleertiis kale Muhammad Ramadan Arbo iyo gruubadiisa ku heeseen iyo Mawlud Maane Allah yarhamu kulligood laakiin dhalkii noo dhaafeen waxa weeye inaan ka xorowno gumeysiga maanta Soomaaliya lagu soo ridin ogey jiraano kan idna ka yelimay haday ciidan rabaa ciidan keen waa haysanaa anagu wala waxaan u sheegayna walaalahayna dagaal marba ninki oo ku inkiray nabadu u dij dagaal rabna injineeri moosa hadalada dhamaystay ninki aan ku ogoleen oo ku yaso oo ku hakiray 4.5 ku guriday degmo ku keenay degmadaada nin kale ku lagu abuuray sidii tan kismaayo joogto oo kale iyo aad baladweyn waxa ka taagan way nabadan u diideyna ninki u darana la arkaa anaga afrika waa tagnay ragii naga qaxeen afartameeyadii dagaal awgeed kontameeyadii lixdameeyadii idinkaba soomaali weyn dhaxdaana jireer weyn idinka noo bixiseen laakiin waa ka dhabeynina jireer weyn wuxuu yahay walaalo waa idin leenahay dhaha walaalo uroon marka walaalo aan u soo noqdo ohayo Ohio waxay sameysay ay muujisay in ay diyaar u tahay wixii oo jareer ahaa ku nool hal meel ku soo wada jeestaan ay isduugan ay waxna bartaan integration sameeyaan dad dadanka cadaanka aanu nool yahay aanu loon lahay inay ula dhaqmaan ma aha waxaan oo diintu bay ku barteen ajal la duubay maart ajal aan ninka la siinaya bas diinna buu aqo mufti wey ma ana wayna integration sameeyna gabadha sida ay tiriyo mareykanka waa ku mahadcelinayna maxaa ugu mahadcelinayna hadaan idin dhaho allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri markuu nabiga oo aayad oo quraanka lagu soo dejinay iqra bali اقرا معنا بقاربوي اقرا معنا وحبرو اقرا معنا بقاره اقرا محاوي نكي وحبرتو وهي حق وهي دول اكل اوغانيا ما انت ولا حد برتين وهي دول ما هو وجدي شاكدي هو دمات او امريكان وحو كسي بوغي قلن وكسي وا ان لو ابال من احسنتي لا دها دبال ما قال بوغي قلن وكسي waxbaro dadka iska dhici oo ku yiri waa iska dhicinayna 1990 ma
marka anaga daba orday inay maarti dawladda mareykanka bantu saas way bantu saas way bantu saas way markay la dhahay already now bantu intay joogta ilmay si dalan walaa jaamacad ay ka soo baxeen wax kasta ay sameeyeen marka macnaa waxa weey adiga haddaad dhulkay kugu soo dhaweey aqoonsigaygu ma kula tahay aniga inanka amusaayo muumaraynaayo waan isku aqli gelin doorasha socota kana soo doorash xagee taala ii sheega Soomaali meel lagu doorto meel jow wax lagu doorto meej waa munaafiqiin wey munaafiqiin wey ilaahay wuxuu yiri inani xaramtu nafsi bidhulmi wey aniga wuxuu yiri aniga ilaaha aad dhulmi nafsigay xaraan aaga dhigay nimankan xaraanta waxay ka dhigaayeen wax xalaal ah doorasha socota waxaas la sameeyaa 4.5 ma hayta ana sagal gobolada ila iimay dadkayga degan odiyashon habayni maalan sheekaysana when they will do it sooner or later kismaayno soo jeesanaya kadib goboladana soo noqona ahmed madow waxaan u leeyahay ogaadeen iyo reer goleed waa wada noolaayeen nabaday ku noolaayeen haddaan ogeyn odayaashooda wareyso dagaaladu way badnaayeen kan ugu dambeeyay oo joo abuu reeb buu ahaa haddii adiga muday dadka inayna waxba yihiin anaga maskaxdan ku wacilineyna anaga dhulkaas ma dhaafeyno laakiin taas waxa dhalinaysa olaad dheeraato oo ogaadeen absame iyo reer goleeda diriraya yahay afmado naftigeeda afkaygu waa boqor mashuungul oo meesha deganaa ayaa nimankan geeljir u yimaade nimankaasna wuxuu lahaa gabar yar oo madow oo afkeeda aad u madow markaas ay yiri gabadhii xagga fadhiiso buu yiri nimankii absame yimaadeen markaas la yiri waa yahay la yiri idinku waa ku dhaqmi karteen xoolihiin waa keensan karteen marka maxaan u bixinaa baal war waxa farta ku feeqay gabadhaas la weydiyo waa midaas af madow miya af madow kula siin sheego inuu ba biini ba san wadbu ma ogtan ba bayas marka waxa uu ahay anigu nigu wadaan rabnaa wax adig meeshad ku wado ciddii oo umalayneyso oo biyahooda aan gureynin beena usu sheegaysin anaga dhulkaas ma dhaafeen yaroo hadduu dhinto odayaashii la shaqeeyeen hadday dhintaan raggana soo buuxaa hadda oo fal kasta soo barteen maanta mareykanka dhexdiisa ayaa sophisticated technology ayaa bankiga la dhacooyaa maarta askariya la dilooyaa adiga maxaa tahay geeljir xunaa tahay ahmed madow ka fiirso bantu waxay leedahay odayaal dhaqameed bay leedahay bantu waxay leedahay aqoon yahano ay leedahay bantu waxay leedahay saraakiin ay leedahay waxa meesha hoos aad ku wado waxba ma ku tarayaan oo international bantu u sheegaysin anaga international waa u tagnay UN kan waa u tagnay AU-duna waa u tagnay what we want to do we need a peace and a justice in Somalia not on your way ahmed wado taas aan ku sheegaa iyo cid garab ku siiso ee ragga ku la taliyaano Nairobi fadhiyaan oo magacyadooda aan sheegayn Kenya naga joogna ogow one day nabad haday timaado nabad hadii keenta oo noo intumeyso wadankan waa lagu wada noolaanaya hadaa diidan saad u diidin dhaartina dhaarno ah ma bakareen anagu dhulkaan marka walaaliyaalo oo hayo uun soo noqona aadad u mahadsantihiin hoolo badan baad qabateen
oo loo maleeynaayo inay impossible ay tahay oo ragiina oo ka seexdeen khaasatan dumarka waxaad samayseen wax lala yaaba samayseen naftigay aan ma samayn karin haddii dadkan isu keentay hal aloor ka dhigteen hadda waxaa idin saarayna xil xogla idin saarayna sagaalka gobol isu keeni laheedeen idinkaa ka mas-uula aji arwaax ay faadumo iisha zahra maryam all of you waa ku khasbanaa inaan mid noqono waa yeeli kartiin karaamadaas ilaahay idin bare waana waa qabtiin haddii dadkan isu keenteen maanta shalay dirirsanaayeen alxamdulilah raggii america joogo walaalahay aan u sheega ana waa imid qorshaan wada si wada qabsi aan ku wada qabsano daruuri maaha injineer yaro inuu guddoomiye noqdo ama saalax makomo oo madax noqdo no waa fadhiisanaynaa cid kasta oo jareera mucaarid ha ahaado mu-ayid ahaado diil aan u keenayna oo hoolii aan soo qabanay 2015 iyo 2016 sanadkan meeqa jeeraan bahay afar jeeraan bahay maliska baxaale usaaga maliska baxaayo qorshahaas inaan wada qaybsanaan rabnaa marka mar la maymay rabe inaa dadweynaha ku cusudo sacbis mar kale aan ka naqno injineerka taas maka filanaayn waxoogaa yartii arabayno okay aad iyo aad aa umaxsantaan hadalkii injineerka kulliba dhammaantaan isla fahani lahjad kale maka hadalana lahjadii qof walba inta ruuga ka hadala ayaa ka hadalaya oo maymaay eh marka qof walbana fahmi hataa fisraa dheeri kale ma siin ka daraw injineer oo aad iyo aad aa umaxsanta hadalada oo qirada leh inta aadan sijeedadi it is my privilege to welcome one of or three of most of the respected guests in Columbus City area. They are from three different agencies that serves mainstream communities in Columbus City area. And one of our most respected guests' name is Theresa Ereba. She's from Eken Elementary School. She's principal of Eken Elementary School. And the second one is Cherry Patrick. She is the Bakai Ranch. It is another non-profit organization serves, you know, most of the community in Columbus area, especially Somali Outreach Department. And also, I want to welcome Sandra Lopez. She's from Columbus City Council. Welcome, guys. And I'm sorry to misintroduce you, but welcome to the stage. I also want to welcome Dr. Leroy. He's from ETSS. He's working with Ethiopia Tawahido Social Services. All right, thank you. I am Teresa Erebar. I am the principal at Eken Elementary with Columbus City Schools. I see a number of my families who are here. I am fortunate to be at Eken. This will be my third year with Eken. I'm very proud of my children and my families that are coming to Eken. You have welcomed me with such open arms. My goal is to help create a bridge where my Somali Bantu families, as well as my other families, are able to realize that Eken is their school. Mayda tahay aad iyo aadaa nasiib inkii yeeldhidii macnaha inaa aniga ka nagado principal schoolka Eken la dhahaw oona kasa shaqeeyay muddo sanadka saddexaad iyo hadda barooya dhati marka may kalena aad iyo aad anka faraxsan yahay bulshada Somali Bantu maanta ayagana intasoo azuumin anana macnaha kasa qaybgalay taasna aad iyo aad anka maasantaan kelii Somali Bantu mee wax saabgaroya dhati bulshada
And my desire is to ensure that families feel empowered to be an advocate for their children so that they can grow and develop and become amazing leaders. Okay. Thank you. Assalamu alaikum. Greetings from the Buckeye Ranch Somali Outreach Team. My name is Sheree Patrick. May maana salaan siin ku weeday hay'ad la dhaaw Buckeye Ranch oo qaybta oo Somali Outreach. Marka magacay may la dhahe Cherry Patrick. And I am honored to be here today, and I am also honored and blessed to work with this community. I am especially blessed to work with Mr. Abdi Aboki, who joined our team several months ago, and he has been a huge contribution to our team. And that's the reason why I'm here today, is because of this man. Thank you for allowing me to be here. Michael markan ka faraxsan yahay in aan la shaqeeyo hay'adda tan oo qaybti ah dhanka Soomaalida hegshe marka ay kala u mahad eliye dhatay in Mr. Aboke oo muddo adiga hadda la ku roogo lama bilo saddex bilood amal ni la roogo ni la shaqeeyo oo maalinta anti in ka sa zoomi aad iyo aad u mahadsan yahay dhatay. Hello, my name is Sandra Lopez, and I am representing the Columbus City Council and also the City of Columbus. Magagay may nadadatay Sandra Lopez, maana may kusooda golaha deeganka magalada Columbus. So I welcome you, Engineer Yaro. We are grateful to have you here. And we are also so proud to have all of you here living in our city and bringing your culture, bringing your experience, and making Columbus a place where you can raise your families and live the American dream. May kala soo dhawaatay injineerka iyo may kala u mahad celiyay ama soo dhawaatay bulshada Soomaali Bantu oo inta ay la qoyeen dhaqansho iyo wixii caadi ah lahayn si macnaha magaalada Columbus ayagana macnaha bulshadeen kamid ahadan waanana ma aragtaa aan xurmarsiin oo emotion aan ku qorsadan idinkana ka mahsantan. And we want to make Columbus. I am also an immigrant. I came to Columbus 20 years ago. And we want to continue making Columbus a place where people from every country can feel welcome and can grow and learn and start a business and raise a family. So thank you for having me here today on behalf of Columbus City Council. And if there's anything I can do in particular for the Somali Bantu community, please feel free to reach out. Thank you. Waxaan sheegay qofka iyo hormoodi ay bakanti aan aad kasi diri le aad isin sheegay meedatay marka meedatay aad iyo aadan aan ka farxi waanana si ka mahad eliye soo dhaweyn idinka si dhaweyn isna ma aragtaa ka saqeyb galay ama deginta magaalada Columbus in may kala sheegtay in oo hadii id alaale idi oo su'aal in qabto ama wax rabto in la garab istaago mar walba ay la sahriiri kartaan in eegi oo tilmaamuyd oo ku socod golaha deegaanka ee Columbus City. Thank you. Good afternoon, Somali. Galab wanaagsan Somali Bantu community. My name is Dr. Leroy Boykai and I'm here to bring you greetings from your friend and partner Dr. Sileshi Asfa from ETSS. Magagay may la dhahay Dr. Leroy markan may mithloye Dr. Selashi ayaa macnaha mithloye boosya mayna ku socday hay'adda oo ETSS la dhahaw. The message I bring to you from ETSS is as immigrants here in Columbus, our goal is to
join together and be united, because when we are united and work together, good things can happen for all of us. Farinta anu ku wadi the ETSS ya ma eta ETSS hang ulu jadida anu good may wa dahay ma arakta ina anaga midowno o hug yaluno wana no hormar dirno. So I want to encourage you for us to continue to work together. ETSS is doing a lot to work with you to make sure that our children grow up to be self-sufficient and to do very well in this society, in this community. So we stand with you, we stand together to make progress on behalf of all of our community. And to our guests from London, we say welcome. Thank you very much. Marka hofkas hof kala ma e aw Hassan Dubey aw Hassan Dubey khatka suku dubaw adigi meela fadhiida marka ska wa dhaaf adigi meela fadhiida aya macna budak jidiyas insha Allah shan daqiiqo na haysatiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maysin sheegane walaalyaalo uno dhon horta dad oo wala walaal ee yaanway wii hadda xaaladda roogtana baad ee ogsantiin way ene hantadayna oo la ka fadhiyay hatta beero birshe oo wabu afsheen yaalna oo la qodoy ee la qodoy oo kubra biye leey way mid ii korto taas laakin may baahna walaanyo gaayn dheba qaban wax kasta la weelohay la dhibooy si kasta la weelohay markii inta roogno un muhundurooyin horta may rabna inii oo taakuleyn way markaa mayla ka taakuleyo markaa iyo iska tabar yareen inii daawo siino waru ingadno anaftaga inta murooga warta beekar may xabata aragi wali xaaladii ata oo dhiidi aragi ninki tiis koyt umbab oo dhimade way ma nin bideer miski dilaasi lay mariid me xabad xabad meel cali saab hadii kinka dhiina adma dhimadaasi lay hal dhimado dadkan geeran lay eelay buuryaalo dhacmaaniyeel oo ku kooyan oo waddanka unamanka taba korna lay may beledweyn martabaan ha ka bilaabato ilaa baadi ee aaway oo kishaanta wobage lamaadas gedda markii un abuurayni in biyaalkaas i beerogaas liimadaas i naarjinkaas inta jiraayan iyo horta woba ganaana may ha ka bilaawada ganaani ha ka baha way meel wobu ha ka bay ana seedi baadi ee otobi arag yaana shiidka afarti waaba meel inshaal bahaayan seedi aan hanun wareeg badanahay way marka banaan ha bahaw wobaga baar dheer yaa ka bilaawada way baar dheera ilaa goobeen wobaga lamaadisgedi markii zaraa un abuurayn inta ka jiraayan hang lan isku horta wadada ma jir ilaahay nin kasta ha loolay sii way un maadaama anti roogna walaala naqabna haddan una una meelaas geeska arabka meel dhahaw lama gool iyo araba sheegadeen way una waxaa way geeska afrika afrikaankana una way nin kastoon ini dhimada ugaada nin kasta haddii uno tumu uno dilan shan haddii uno ka dilno bartiyo mala ragaw an dhulkay meeli inka gabidaw kase ana laakin us meeli us inka gabidaw baad ee usi waydiisada dooradan may weela sana xig iyo haween ini waqtiyaal leh oo jaanis leena waqtiyaalkii tagsiga oo la deero
Walanyo aina un bilawan yo bilawan un bilawan yo bilawan lay may de bero hadib o motor o lusuroy bi ani wara besade un aino bilawi fitnadan talyan han o bilawi walba may nak badi e ajnabi highway ta lodan waqtigi dowlad o qaadate un iskuro na ini way ansur yan no qaaday ko ocean shilling Aisu ku dhuwaye Iman Abdi Osman Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marwooyinka iyo macnaha dadweynaha macnaha dhalinyarta kulliisiin salaami ay kale salaamay engineer yoro iyo macnaha wali garabye ah unu kumay ku koynay Soomaaliya ku koyni ya Soomaaliya ku koyni Soomaaliya si aado macnaha nan walba macnaha meel adeeg jiri yamaamil adeeg jiri jilba adeeg jiri unu kumay ka dhalanay macna degmada jilib hadii wal soo baa jilib wal ka leen maan yamaam kasto wal ma ka leen jilib wal leen unu macna jilib unu iska leen marka kulligaynaan halko leway macna may siin dhoe Soomaali unu may ku soo dhaafnay wal dhaaw embe walla dhaaw moos wali le macnaha le erebteri ba wali kalena rooga xaga kalena way meesha may aragoyna macnaha dheer un iska leno dabool la saaroy dheeriganaada ba letaba dabool la saaroy taas mayan aragoyna dhib wiinan aragoyna way may dheregan adalata di dawal ko saaro malata bal ka do adan ani lehi dhoyto sidi may nagadi dib sa se kamna dalka unu so dhaafni dadka jiran aad iyo aad yan de boy sinyang wan rafat sinyang youtube ka ka aragoyna unu so aragni ba maana meel ba ko koyni intaas ka gadaal unu ko rafat sinna may macna dahooti soo galni dahootigi ku soo bani may koyni America United States mahad sinyang way yon macna dowladda America aad iyo aad yan mahad sinyang mahad wiinang elini way may garab kayni taaganyang dib iyo dheef macna ni garab roogan dhaloogayni wal baran macna high school kii ku soo bahi kii had college dhamaay jaamacadkii walaajo kasto ninka yar iyo laakiin mugo college dad soo dhamaay halaana wal badan jaamacadna ninka maqan dad soo dhamaayina jira ala iyo hal dawladda mahad eleyni macna dawladda America mahad wiinaan ka hayna emsinka badiyaw unu macna halko naganeng hal naganeng hal Soomaali may dhatay nin wixii dhibo laba nin ma dhibto dad isku duubanyi wal qabad koor ma an shireedee hooge wala qabadee ma jirta halko naganeen is aaminneen aamin dara dhaafneen is aaminneen wax dhan may ku sugunye is aamino marka ay kisi higye oday Hassan Abu Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh idinka dhansiin salaami reer Bantu salaantayda kala labaad waxaan soo dhaweynayaa wafdigeena injineer yaro maanta noogu imaaday Columbus dhexdiisa taasna mahad weyn baan ugu haynaa salaam ka bacdi injineer yaro ku soo dhawaaw dadkaagii oo ku nool magaalada Columbus Ohio
anago diyaar u ah wax alla wixii maskaxdaada ku jiro hiil iyo hoobo xog iyo xandho wax walba diyaar aan kulanahay inaad ku soo dhowaatid waxaan ogsannahay waxa gurigaaga kaa soo bixiyey oo Columbus ku keenay marna New York aad u tagaysay marna Nebraska u tagaysay danta naga inaad ka shaqaynaysid Somali Bantu dadka la dhaho annaga waaye maahayna Soomaalida Soomaaliya degan maa waddanka Soomaaliya dadka iskale annaga waaye maana Soomaali jileec maa waxaan ka codsan lahay dadka oo dadka aaga sheekeynaayo waddanka Soomaali nin jileeca iskale aaga sheekeynaayo inuu ka daayo Bantuda dhexdiisa waddanka Soomaaliya annagaa noolagu imaaday annagaa korkeena lagu soo degay qaxootina kama naqaneyno injineer yaro wax alla wixiisa la imaado annaga hiil iyo hooba diyaara u nahay haddiis rabo inay xoog lagu kaalmeeyo annaga diyaaraan u nahay haddiis doonayo inay lacag lagu kaalmeeyo annaga diyaaraa nahay hadday xabad tahay annaga diyaaraa nahay wax walba diyaaraa u nahay injineer soo dhow taasayto kadib anigoo waqtigayga yar yahay oo shan daqiiqo ah ayaa waxaan ka hadlayaa hadal murti ah Bantuda joogta waddanka Mareykanka qoloosan ku saabsan waddanka Columbus Ohio qaas ahaan maamulinka had iyo jeer aniga shir weli kuguma kulmin aniga meel kale aan ku mashquulsanaa laakiin had iyo jeer waxaan kula socday qadka TV-ga ayaan ka fiirsanayaa aniga wax alla waxay qabanayaan wax alla waxay tarayaan aniga TV-ga ka fiirsan jiray kaalin weyn bay ka qaateen waxaana aaminsanahay community-gan cid alla cidii soo as-aastay oo ku magacaawday dulmidiid aad baan u taageersanahay waxaan ku taageersanahay mudo iyo maal boo ku taageersanahay markii dulmadiid la bixiyey aniga waxaa ii caddaatay wax ilaahay ku salaysan inay communitygooda u bixiyeen taasna waa mid annagana anfaciisa taasayto kadib waxaan halkan baaq ugu jeedanayaa dowladda Mareykanka iyo dowladaha kale Soomaali Bantu marxaladda maanta ay ku sugan tahay waad aragtaan marka waxaan idinkaga baahanahay garab buuxa inaad na siisaan khasuusatan Mareykanka UK imaaraadka carabta kuweyt cadan meel alla meeshii dowlad ka dhisan tahay waxaan rabnaa inaad garab na siisaan aan waxayna noo soo saartaan Soomaali Bantu waxaa idinkugu baaqayaa inaad midowdaan ood mid naqataan ood meel ka soo jeesataan haddii dhiig la huraayo aniga number one aan ahay haddii maal ay tahayna anigu number one aan ahay marka waxaa idin sheegayaa waddankiina iyo dhulkiina u dardaysta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad aa umahadsantahay oday caweys ali aad iyo aad aa umahadsantahay hadalka adajadadii marka ay rabeen inaa kusoo dhawaayo walaalaysku odayaasha ka jira oday cabdiqaadir muuse marka odayaasha dhammaan way u siin ka dambeey insha allah Salaam entang. Alhamdulillah. Mu gurtu maani way mool dheerta. Marood mi disal indile bash mas mal kala hayna. Us maada horo baskiin ko buu may halay. Marka
haddii una ana Somali Bantu geega maraayka una roogno in fele intaan gobolka deganyo Somali Bantu maraayka taas oo haa waan ka badan inaan jirayna ma geedo haddii una nagano kilo waaniyaa una nagano meel uu dadku waani fadli uu dadku waani una galno horta may natiijo ahaana way waa maya marka injineer yaro had adna walba wa salaamantay aragoyda ninkan usugo oo dad wal un weydiina shirkad warsana iyo hoogje iyo hantadis iyo naftis uuri qolay tv character kismaydatis habad ku socoto oo lan gala karayno ninki gali ninkan way ahmed mudo la farsa ila kan naga ma ka marato yi datiye war hadi dille had kismaye anaki kada di anu kismaye anaki jebi anu tv ko lay character mudo marka kaba fast tv haiti bibi zina ka dawo ta mudo bisnaada ka dambayti ani ka dhagan sidii oo dhahay dabeeyga Soomaaliya oo la ku wareysado isla ka sheekoyay marka hadii oo uneedna waani markasta isku duunada dugur hayaa dugur shalbano le may naganay fiin ko ay ka saasa go'da buku booki daayan sidii farni la gawo sheedan ahaan mas ogoyan hadda lami deginta hadda halko roog hadda shanar shamu dareemba hadda lami roogto saas la dunyada ka damaysa dooy mayo niidii sa xunt tashiiran aragtay isduudiye door isduudiyas wiibe isduudiye muwaada isduudiyas ma shimbir leme usmay weerisas haasidnim qiyaan marka haddii markaas uleenno baaniyo dashkaani leey marka injineerka geego kooy eedanka faraxsanin faras leeti bay la fadooyo tibilan haddii ka toobado kimiga hayne ka toobado ila haddii injineer horta ma banay ha ehe haddii dad u dib aamay u fugaa weydiisade dib koy mas mokoyde an nagane walaal yaal waana ka dhamaanen waana ka dhamaanen la waani weel maaha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad yaada u mahsanta uday abd qadir muuse qudbada ninjeediti marka may wa bulshid waqtiga i dhisanto walwalba ina lahaato horto muhiim weey qayb walba ina ka jirto mina taas may ilwade bulshid ina lahaato in siyaasiin muhiim weey bulshid ina lahaato culimaa diin muhiim weey bulshada ina ay lahaato fanaaniin muhiim weey bulshada ina lahaato dhalinyaro oo macna shaqadiyo baa sidii wala lindilow ama wala lan hadaw muhiim weey bulshada ina ay lahaato qayb walba bin aadanka ka dhisan ina lahaato muhiim weey marka meel badan ayaa anaga ka gaabin jirtay marka hadii wixii ka dambeeyay inay mudadad ku kulli sidii hore maal isbedeli marka halkan ay ku soo dhawaayo rabe qof bulshidina aad iyo aad anga qiimo badan oo maanta wax la la wixii uu anda ka qabano asagana macna fariin ahaan ugu gudbiyo qaab oo ma aragtaa ma ahayd usurta hees ahaan ugu gudbiyo ama sidii oo shacabka meel walba roogan aan dheegan marka waa fanaan oo nin aan ah waana ka dhaladi in degmada Jilib isla magaalada Jilibna ka dhaladi fanaan hadda oo la seen gashayna ahayn in badan ka dhageysteen YouTube-ka iyo aroosyada emailahaasay fanaankani oo dacadu weyna in Umar Hussein Mohamed Kulo ku soo dhawaa hogayar Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ben seen salaamay dhamaan tan intee isku kooyti xafladan sharafta leh oo lug soo dhaweeyay injineer oo Sharif Aadan marna abtigay marna mas'uulkay marka hadee insha Allah hadal badan haa ma booshal dhay aniga may ka dhalay Umar Hussein Mohamed Kulo leh ninkeena ka saayna
yo ninka kala ba macnaha degmada jil oo ka dhaladi loo soo walbari loo soo kori marka haddana may rabaa in aniga oo maartaan siin qaado hees aanan ka talagali degmada jilib ani alifi ani lahamey muusikadayn ani tumadi marka may rabaa in kaliya isin in ka dadaalan markii aas iska daba dhiyo galo haddii fadha ma jiro kasteena degmadaydii jilibay jannadii jubbada dhexee dhul barwaaqa sooran baa tahee abis aan abaarsan baa tahee degmadaydii jilibay jannadii jubbada dhexee degmadaydii jilibay jannadii jubbada dhexee dhul barwaaqa sooran baa tahee abis aan abaarsan baa tahee isku dhawaayo rawe siyaasi aways maxaad maadaama waqtiga isaga ma murayno usi sifamarsiyo rabe saddex daqiiqi la taga hadal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadalka kulley ma badiyo ma umaleeya saddex daqiiq keliya haysa inkastoo isku jeelay warka badan may umaleeye maanta may intaan intaan isku koynay mideeyaha dhihi dhah kor aniga mana mideeyaha soomaali bantu haddii aan dadka colombos sababtoo ah colombos firqii aan badanaa inti maantana may umaleeye inka mideysan in annaga doctor injineer yaruu shariif soo dhoweyno marka maadaama annaga heshiiska nagani in doctorka soo dhoweyntis magal iyo bilaanba weliba bilaantan ku horeyto dhah kore dadkii diyaar nagadan oo micnaha in doctor yarow lasoo dhaweeyo oona horseeden in micnaha heshiis la tiyo dhigan dadkii caloosha iska khalaafsanaayeen micnaha bilaanta aad iyo aad aan mahadsan yahay marka xiga waxaan soo dhaweynayaa doctor injineer yarow shariif kusoo dhawaa welcome to colombos ohio marka xiga waxaan aada ugu mahadinayaa micnaha somali national t v maadaama ay nagu soo dhoweeyeen injineerkeeni aan aada u jecelnahay halgamaheyna aan aada u jecelnahay micnaha aada iyo aada baan ugu faraxsanahay ha ahaato weliba national t v iyo t v-yada afka soomaaliga dhan ka baxaan runtii waxaan umalaynaya in aada iyo aada noo haqradeen sababtoo ah miidiyaha aada baan ugu gaabinay annaga taasna waxaan leeyahay micnaa nasiib dara ay noo tahay baadamaa aan nahay dad soomaaliya oo dad jira ah oo degan goboladan gees ilaa iyo gees soomaaliya micnaa sagaal gobol aan ka degno haddana miidiyaha aada baan looga haqraday
waan lagu gaabiyey taasna waxaan leeyahay maaragtay inay wax iska bedelaan mid xigta waxaan umalaynayaa muddo dheer ayaan qaxooti ku jirnay oo qaxooti waan ku wada jirnay ujeedadana ma ahayn inaan waddankeena kasoo arano qaxootigan laakiin dan baa na qasabtay maaragtay waxaan umalaynayaa UNHCR waaweyn bay qabatay annaga haddaan nahay dadku ku abtirsada magaca gobolka jubbooyinka runtii marba annaga aan ahayn UNHCR sababto ah goboladeena waxaa lasoo dejiyey dad qaxooti ah oo laga soo raray gobolladan dhexe ilaa ay waqooyi oo maaragtay soomaaliya runtii ma jiran wax lalahayo UNHCR UNHCR annagaa ka ahayn dadkaas waa dejinay guryaan u dhisnay qalabkii guryuhu ku cuni lahaay annaga guryaheena ka aruurnay aan u geynay si fiican baan u martisoornay waanu soo dhoweynay degaan badan baa aan dejinay ha ahaato micnaha degmadan oo maaragtay oo jilib ka tirsan sida oo nasiib buunde qalaaliyow dujuuma runtii ilaa ay mareere hargeysa runtii waxaa waaye annaga micnaha qaxootigaas u ahayn UNHCR annagaa kaalmeynayna oo taageerayna aad baanu soo dhoweynay intuu wax og waa og tahay intuu wax ogeyn raadiyaha waa ka maqashay iyadoo la leeyahay barshan dheer ha dhiganina barqadii ha toosina sheekada ha badinina awaalkii ha baylina ballantayna waa taraaday mugdishoon ku heesi jiray beelaha gargaarka waa la dhihi jiray dadkii gargaaray oo wax u qabtay UNHCR u noqday annaga ahayn dadka hadda la leeyahay soomaaliya bantu 4.5 waaye 4.6 waaye dadkaas baa qaxootiga soo dhoweeyey oona dejiyey goboladaas awaal daran loogu guday laakiin awaalkii aan samaynay awaal dara ayaan loogu guday sababtoo ah markii oo qabtan ay dhacday waxaa waaye wax la yidhaahdo qabiil soomaali bantu qabiil ma taqaan micnaha iyadoo qabiil la adeegsanaya ayaa dadkii annaga aan dejinay na gumaaday haddana dadkii tuulooyinkii aan dejinay ayaa qori intii qabiil ayagoo loo adeegsanayo aa la yidhi dadkan meeshan ka kaceeya ambaan hoostiisa ka saara ayagoo dadkan aan ka siinay soomaali soomaali ay u tahay wax qabiil aan ka siinay gudoomiyaha arrimaha bulshada ururka dulmadiin markaa soo dhawaaya asaga markii hore salaame doctor doctorka salaame jirow salaaminta kusoo dhawaaw may kale sheega hadal badan la hadali hortay dad hadal badan hortay la hadali dadkina hadaleena aad iyo aad mahadii aad iyo aad haddana doogas la maqanna kara laakiin doo kale siin sheegay doo isagoo ugaayna jireen may jirtee annaga maynan dhehe soomaali bantu gaar ahaan un markii hore soomaali bantu intaynan dhahayna maynan dhe jiri shanta shambara ha soomaali bantu maga oo laqsabii qaxootiga waa laakiin un ninku salaysinaay kadib korleenan sagaamiso laakiin annaga maynan dhehe shanta shambara oona ka dhalan kismaay ilay gedo dhulkaasna ay degaay awayaalkayno degaayeen aw jayima o geedo o musafaro o kalandiima ya aw keelama o barangenya odayaal geesiyaal e ayaa ninka dhimideen ay hortayna dhimideen dad berkog sodeedna o barangenya oo kismaayo ila baar dheera usu dufashinka gobolka ka eya yasaka deerni o nasiibuundan oo jaa talyaani xamarka hiri okay markii un saasanka deerni may la helay gobonimo soomaali been dhan gobonimo lan heli soomaali been gobonimo lan heli markii qayaanada ninka diyaajana may ahaydti lixdanka qayaana ahaydti ti haddi dadka inta kaadalaayeen runtiyo way laakiin bidaha la maraay qayaanada may ninka dhiitay lixdanka unugu shanta shambara ladaa obayaalkayno shanta shambara magayaalka aan siin sheegi dadkaasay dadkii hogaamiyay dhulkaas
Iskadini unu yarer ugadin abo yalkayni yarer ugadin iskadiyo ulkas kismayo illa iyo ardeer halagan illa iyo sidii nin sheegan afmado illa diif iyo qaba iyo illa af dulkan markii iskadiyagna diiti oo jeeyo awur no reeb markii diitina kadib may diiti markaasayto may ko italyaani gumeysi gumeysiga iyagu haysade gumeysi kadib haddana gumeysiga talyaaniga iyo ingiriisiga dagaale talyaani ingiriis markii dagaale ku baxay haddana talyaani ingiriis markii kala sakanagadi dinowo may diiti dinowo may diiti ina asaga ninkaasayto ingiriis ee reeyo markii ingiriis reeyo odayaalka waqtiga may banan la ka qaadi la dhahay wariyaha isigu may rabteen la dhahay iyona masaakiin wa dar ma hirinyoono wal kashiin di amal hirinyoono dar damba ma dar hirinyoono magar dad hirinyo soomaali la taa magar tigas magar hirinyo abo yaal kayn waqtiga dad magar dad ayo jeel aragay hadii fadeed oo taa matambe ba hal daa urdu ahay matambe naki ka saw ees la ka dheelay aragteen mudan matambe marka abo yaal kayn dhulki lahayn dhulkaasay kismaayo ku bilaaw kiday ilaa gudu markii italyaan ee ingiriis koyna au barangaña landibi kismayo illa inaki ogay nanki an ogay nanki aboje ogay kasa kshekoy nanki an kshekoy ne nanki la dha u barangaña ay la le haldo Sheikh Nur Haji Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Alaykum salaam wa rahmatullahi hal luqad ma ka hadalo maana saddex luqadood meel aan ka hadalo af mashungule af my ma iyo af so af ingiriis horta welcome engineero iyo maamul halka dhan oo dulmadeed kusoo dhawaada magaalada Sheikh Nur Ibrahim Haji Leyde meeka dalada magaalada Mugambo markii Soomaaliya la soo xahay yiraahay wal ma goosay laakiin sa halahan yir maana Soomaali baantu soo ila shagee wal fahansanya nin oo saaxib ka may dhay maana hadii aragto banin oo shalbihiyo mashungul ii maymay ewad ka man aaminto ilaan kulisho ba maana hal ee mashungula na mbede hena maana siyasat siyasa ni nyungu wa makoko siyasat deri o boor o ma deri boor way hadifu fedu wal badang maana baba hai dini kara dini na makarao so deduena Somali bantu kuligi mesin ko otsadane ono ilang maana kahotigi iyo marekan leku sokorni mesin ko otsadane marki wal ninshehoitang maana wal o si o hak eh iyo runtii ni tustam maana uno na gidaalin roogne wal walba talaaba ina maana sinka aabiyaana engineerero rungwe maana la dhaho engineerero maana waqtiga Soomaali engineer ahaay wal walba ee uno wal ma ka ogaayna laakiin haddii in sheegtan maana uno ogsoonna haddii maana ilaa waqti badan maana soo dheegne haddii support kaana maana sensiyo ina mar waqti walba ninka baahanta Somali bantu oo Columbus ku nool yahay ama Melwal baadunka ku nool yahay Columbus sidii oo hore la dhigay maana Somali bantu dhan ma in ka badan yahay Columbus haddana kunu oo Columbus roogne oo ku badan nana ma nin walba diin sheeg jeedin siyaasad hadda dhimigi oo rahan u bamaana ma ogsinyo nin walba bamaana ani oo kale Somali bantu youth secretary ka ahay iska azili ila maana dhimigi oo maanan baa u bakaswaay sawabta mar badan maana soo ila shigay wal soo hagaaje markii oo miiska sheeno wal oo la dhameystiro maarago kole haddana maana sheekhi Soomaali baantu le maana dadki kale oo kale maana iyo ee may ku xusuuday maana Soomaali baantu walba maana oo adduunka roogayna ilaan Soomaaliya Mareykanka Asia meel walba roogayna ina maana ani haddi min aragay maana fikraday oo hoogeer maana experience oo Soomaali baantu oo ila soo shageey may arago maana dulmadiid ina oo aan shalbiyaani mashunguli iyo may kulisho bahatiyo maana hal ka
sababtoo mar walba aad deewo maanaa nin oo ewidkii maanaa shiryaalka mar badan oo maanaa colombaska gaboodayni ewidkii ma ka aragna laakiin se geegi ka aragay markaasay dhahay maanaa gudaa gal ano oo sheega ka kooy maanaa may dhahay gala gudaa gal ninkaasoo itoo maanaa yuu babahi new york kooy salaad cumar la dhahay kolay aragteena kuligiinta kolay meyg oo sidee dhalinyarayaal oo mashuunguli iyo maaymaayba kulligiin mid eteena meel walba roogteena haddii dulmadid dhegtan ina support garaytan leh kolay hegelisinta ba asalaamu calaykum dhalinyarada kumidaa waa hadana isku dhawaaye saciid maxamed yarow isku dhawaa saddexda iyo haysata Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anta mayka salaamo engineer mudane engineer yaro wa ka salaame. Ay ka salaame maana Ilaahay bakin wonye dulmadid dadka oo odayaashayna ee kumiteen salaame. Maysiin sheego horto Ilaahay ku madarnaada maysiinda aan dadka oo dalkiis iyo dadshe oo macnaha aadi intartami iyo meel la leeyahay macnaha aadi rigtilima la leeyahay maybuwa nan hadii oo dad inka dhimana hadii aad dhimasho aad diido hadii aad sidee way macnaha wadanka hurulimo aad macnaha inaad hurayto ama aad dhig aad isweelo aad macnaha aad sidee ku soo horjeesato danteeda la timadeerasa ina un walaal nagano ina mid nagano ina oo sidee wagaal nagano ina wada jir nagano mayde dadkayna Soomaali hadda roogan macnaha u haway Ilaahay bakin hooye baasiya landrooy baasidi landrooy macnaha aadi sidadanka dirti ma gaado inaysha may boqolkii 40 doolar la ku goosdooy $60 la siiyay way kama markii aad telefoon galo meel maana markii aad wareysato baasada gaatay ha gaalada yakay dhe because maana wala loo gooyay ma ka dhaagar gumeys iyo ka jiro gumeys ka say ka biyo la fadoy way anaga ka biino la fadoy way una hadii ba maana sidee wa qala lama oo sidee way isii oo maana oo wada jir uu ka nagono dadka dalkan iyo dadkan difaano hadii uu ka dagaaltuna wali uu nid kaana ilaahay nasiya hurulaman walwal banan halana way gudoomiyaha hiriirka caalamiga ururka dulmadiid dulmadiid qasim shamad kusoo dhawaa qadka siin salaam imaan dadweynaha sharafta leh okay salaantu kuwaad ay salaame professorka somali bantu oo state ohio abdulqadir usmaan matan number 1 ka salaame professore badan hadari mukuya maana geeda tiriida mukuya ka tabteen professor kayna magaalada haddii rooga abdulqadir usmaan matan way second ay salaame engineerka aalamka engineer wadanka Soomaaliya dhex kara guud engineer yaru sharif ka salaami okay secondly may ka hadale dadka la dhahaw jareer weyn qof kasta macnaha naftis usii wiinay kar usii yaraay kor walaalka adii wiinay kor yaraay kor aad nafta hadii sharafto man sharafa nafsu fuu waa minii qof qadii nafsu sharafa wali sharaf yaa atab hadii aad dhulka isdhigton adii isdhigti dhulka nanku wuxuu male anaga waa dad Soomaali oo jira ee yaa ina looki taariga lana walaalan taariikhda ama taaladan Soomaali xamarkii yaalaytay sayid ama sayid ana ahmed gure iyo hawa taaki sayid abdul hasan walaashi taarway wal jirma hadii xaq ee wal oo jira la soo biyo ninka la dhahaw nasiibundo wanan taariikh dhaafi ninka calanka Soomaali shanta geeso isu asaasi Soomaali waa nin jireer ee mayl leh abdul qadir sheekh saqawdin doonka Soomaali hadii xaq jira anaga may leenen mal taariikh aad ee wala taabada qor jareer ee suubiyana jirtay war may ku duugan yahay wadada xamiil laadada magaalada amran seeto wadada nasiibundo aragaas jid kaliya ninka ee generalka Soomaali bantu first ahay in ku wiil may la ka magaadare wadada nasiibundo bis wal kan man suubene haa u taa inta dagaalintii dagaal Itoobiya galiya Soomaali taaliya Soomaali sheene kasma aqul ma
how taki say the bula say daga tur walaagan meeli ki dagaal leen ma kaso ina bawo somali ay haysada ay maana sadah babi france ingris talyani france bay haysada ay jabuti ingris wo boy haysada ay talyani may haysada ay meela laga digi okay jabuti is goiti garambati okay is eri kofri wo boy talyani yo and ingris as dagaal talyani ay likbi okay marka sida awdiye maana dawladdi ya la heli dawladdi in dagaalinta Soomaaliya oo ki jareer aan dagaalinta awoogay may in sheekay taariikh may dhahay jidkanka bilaawdo kismaayo laamiga xamar langa baaw illa bilat weyni geedowni halnin Soomaali maarkne day marka Soomaali dalku roogayti markas meeli hukoyti iyo ugt walaas roon in sheega uma marka dad jire iyo anaga en war taariikh wiin galen idii allankan Soomaali indigaalinti sheekh murjaana kamid ee sheekh ruseena kamid ee sheekh qawdiini kamid ay shuu wees dara kamid ay rigi indigaalimi allankan duuliyo xurnaayti jareer jareer way looki wal wiin maanaha banaanka yaal adin way warnimo yahow balnigeysu Soomaali ma enda buunad sili sheekh Uganda ma ko yina Djibouti ma kasaw digaalkii 77 ki dadkii front roogay uni ahayni uno Soomaali meen dowlad markii dib gabadho ilaa digaalimaan walkasti soo biyaan marka bal nin yar ahay oo aqlishan hadaw engineer yero engineer wiinwe engineer kan maahan wasiir ahay la dhahay madigni halnino wasiir la taabaga uno qabna kasi maraknaan war Soomaali na dowlad uu ku jiraayni war infantry nin ku hoggaamiyo wadanka Soomaali saar ahma qom yahay war engineer inta saqabna muzamil sheeg shaabanga jir engineer yero wajir baas ma mataanga jir ilaa kiiroon yamay ilahay shaqo uu soomo meega hayn war badan hayn u digba jir kaliba balse way weeg ninki wasiir tawna ni nagadi war kulli madaxweynayaashi kusoo bilaaw aan aadan abdul usmaan illa iyo haddii xasan sheeg xasan sheeg tareeban ka sheento haasidi haasidi ay wal wal ninka wadi mujraayn kulli hay wada qaay wal halab wal ninka wadi mujra haddii iyo wal ninka wadan sagaal gobol degani waraagi ni si weeg war kismaay gobol kaayn way hatta maagula ahayte intii madaxweynaha gobolku nu wayno inigi higeen kun halno kuwaada mahalna lamaada mahalna sadexada mahalna adamayda adayte ilaahay abtagamiya war megel wari dhahi megel diidi laka bilaawo saadan un wari kusumaqangna maywa megel wari dhahi megel diidi Hassan Sheikh Mahmud ne sheway ana ninkii dhaw Ahmed Madow lamadiyo megel wari dhaho megel diidi megel allah ama biida tuqti korma dagaw megel wari dhaho megel diidi ada wari ada golka awawu dhimay kishanday dibad anin dibada ruu kumun kuna qoy tirday konton isantin kuma maroy dad because an marki mareekan ku hay hal anuga budiday hadana tumun ilmooda lay tumun lamadi kuna qoy ila wuli roogi megel wari dhaho megel diidi ku duray hada safay salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنا هو عبد أمين سليمان مرنا أنه ريبرسنتيف أي أما وكيل كأي أوركا دول مديد مرك اللوات مي معنا مسؤول كأي أوركا دلن يرادة أنا هذا لو أوركا دلن يرادة ano hadalow jaliyada good somali bantu manta afladan meel ku soo dhaweeyay engineer yero waa nin oo halgamaya xuquuqda somali bantu iyo good ahaan inta dulman ilmiga markii la barado ee meel ka baraday halin hal qoys dadka bare laakiin may anfa'e qoysa anfa'e deegaana anfa'e meel walba anfa'e aagara ta anfa'e
marka aan taas ka gudubo may leeyahay maanaha ujeedada annaga lena may waa in la mideeyo dhammaan bulshooyinka dulman dulmadiid dhammaan bulshada dulman dadka markii la xukuma la rabo adduunyada may ka jirtee nin ninka sareeya dadka dhan in wada sameeyaan may la soo saaray 1400 sano ka hor wal 1400 sano ka hor la joojiyey annaga hadda maanta ma ogolaadi karno ninkii u maleeyo in annaga ogolaadana ma ogolaadano diidne markii anaga taaska gudubo ma jiree maanaa dhallinyarada waa markii annaga maanaa yaryarayn iskuulka dhigada jirnay mayka heesa jirnay may dhaha jirnay wixii waddankaa nahay dhallinyaradii beri baa nahay waa towradayna ku dhaarnay hadda kuway joogaana waxa waaye fuyuujarkeena dadkiina hogaamin lahaayeen booska ayagaa u banaynay inay wax noo qabtaan aruna dhallinyarada aqoon-yahanada marka ma jiraan waxyaalo badan baa jira oo la leeyahay sidaas iyo sidaas ma jiraan maanta waxaan u taagannahay injineer yarow ayaan soo dhoweynaynaa waxaana u soo dhoweynaynaa asagaa mudnaanta leh waa aqoon-yahan aqoon-yahankeenna waan soo dhoweynaynaa waana soo dhoweynaynaa dhammaan inta aqoon-yahanada ah waa in ula soo xiriiraan injineer yarow ninka aqoonta leh ha seexanin hurdada ka kac waxaa lagaga baahan yahay inaad iyo injineer yarow la soo xiriirtid oo wada hadashaan wixii qaldan aad toosisaan wixii sax aad u soo bandhigtaan bulshaweynta soomaali bantu ama jareer weyne suldaankii laga doortay markii aan ka soo qaaday soomaali bantu ama jareer weyne way wada siman yihiin waxaan baahan saas u leeyahay suldaankii laga doortay hiiraan beledweyne meel walba laga soo doortay annaga halkaana ku taageernay waana taageersanahay suldaan kasto beesha jareer weyne ah ururada samafalka dadka NGO-ga oo rabaan inay dadka taageeraan waan taageersanahay diyaar baa u nahay wax alaala wixii haya waxaan fariin u dirayaa bulshaweynta ama gruubyada markii laga soo qaado gruubka la leeyahay shanta shambaro waa jareer weyne dhan waa shanta shambaro ma kala duwana keliya waxay u baahan yihiin inay isku duumaan oo arrintooda ay ku hadlaan oo ay u daneeyaan dadweynahooda iyo dadka ay la degan yihiin annaga soomaaliya markaan ka hadalno waxaa dhib ka jira dhibka soomaaliya naga haysto oo annaga mar walba aan dadku u soo jeedinayno ama aan kala hadlayno waa midibtakoorka shariga muslimka ma ogola sharciga adduunka ma ogola waxaan rabnaa in nala midibtakoor annaga ma jecelin mana rabno mana ogolaan doonno marka aan ka hadlo qowmiyadaha jareer weyne markii la leeyahay waxaa ka mid ah sidii qabiilaadka kale waxaan leenahay waxa la yidhaahdo sabkalaan dadkii oo qabiilkooda jilibjilibkooda waa loo ogol yahay dadka kale looma ogola annagana looma ogola in waxna laga siiyo waxaan la hadlaynaa dadka sharciga dejinaya soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in sinaan iyo cadaalad ay u istaagaan sababtoo ah waxaan aragnay qabiil oo maanaa jareer weyne oo kale markii laga soo qaado jareer weyne la yidhi hal qof ay leeyihiin qabiilaadka kalena waxay leeyihiin qabiil qabiil bay wax u qaataan marka annaga ma rabno qabiilaadkeena waa in lagu daraa dastuurka la qoraa qabiilaadka maxay yihiin shanta shambaro iyo kuwa kale ku nool imi eriyadeeda marka waxaan idinka codsanayaa waa in nin walba si taxadar ah uu maanaa si taxadar ah oo asaga niyadiisa niyadsama u muujiyo oo nin walba xaqiisa uu leeyahay annaga maanta barye ma aha ma baryayno
ninka aan u malaynayn marka raadiyaha soo istaagno inaan baryayn ma baryayn xuquuqdeenna waa leenahay waana heli doonaa aqoon-yahanadeenna iyo annaga dhallinyaradeenna maamooyinka aha gabdheheenna kulligeen waxaan u duubannahay inaan dhibta dadka ka saarno dadkoo dhan dulmidiid baa nala yidhaahdaa marka insha allah intaasaan ku soo gabagabaynayaa assalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu marka may rabne in mudanaha injineerka oo macnaha meel dheer ninku kooyey oo safar dheer naysa gali iyo may rabne in shahaadi sharaf leh ku kooytii golaha deegaanka ama city councilka oo Columbus Ohio ayaa rabna inaan ma aragtaa shahaadada sharafta ee anaga ku wareejino isagana si xigmad leh inaan inka qaabilo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat walaalahayga dhammaan rag iyo dumar waalidiin waa salaamantii in salaama qiima iyo qaayo badan leh waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan aad kasoo qayb gasheen walaalkeena marna waalidkeena injineer yarow oo Columbus aan kusoo dhaweyneyno soo dhaweyntaas oo ay tahay shahaada aan ugu talagalnay Columbus walaalkeena qaali ayaa faahfaahinteeda niisi doonaa deen waan igu soo noqon doonaa walaalahayga asalaamu calaykum injineer yarow kusoo dhawaaw magaalada madaxda Somali Bantu Columbus Ohio magaalo kale oo Bantu ka badan oo Mareykan ma jirto Columbus aan ka ahayn so Columbus waa magaalada madaxda ayna way oo meel la dhahay I mean half a day in Wedgwood iyo South Park ee kusoo dhawaaw marka shahaadada may ku kooyti meel la dhahay dhinaca city council ka ku kooyti ameen madaxda city Columbus sabiiba iyo shahaadada kalmaysadiiti maysadiibti ETSS iyo meel la dhahay organization kal wada jir social service la dhahaw aan dadka may ka hadalaan anta in xaqayno la qiri ameen min xaqayno hoos lagnagi laakiin xaqayno qayb ka mid ah anaga naftirkaana hoos nagoyna may lan baahanyay ina wal barano dhalo ina wal la baro lan baahanyay waxbarashada ina ka dadaalno haddii waxbarasho anaga ka dadaalno waligaano gidaal jiraadane waxbarashada aan ka dadaalno tanka lamaad wal ina la dhiibo la ogolaado gacanta la furo lan baahanyay adoo wal aan dhiibna qori malgad kar adoo wal aan dhiibna askar ma suubi karto marka Soomaali dastuurti ama ku qorinta in hal luqad la wadanka la hadalo mar walba in sheegi Soomaali hal luqad ma ah Soomaali may jirte maymaye jirte mashuunguli jirte maxaatiri jirte marka bana braawa luqad iyo qaban marka intaas luqadan waa in dastuurti ku qoran marka anagana may isku guwaabi doona marka may la dhahay in hal midowno hal nagano marka waxaan qayb qaybta inaan ayna ka bano midowno kulligaayno hal meel ka soo ameen ka saadinno taasa muhiimad ah oo waxbarashadna si fiican mar walba waxbarashada halka dadaalo nin wal aan barane nin wal ku wadi ka ma jiro haddii adduun weynaha may la tusay dadkii wal ameen haqa markii la si doodan la siinsiyo la siin doon marka dadkan tamam ruux ama intaas jaamacad ka sabatishaan haddii la siin doon haddii waaytan ay wal siinsiyo oo nin wal siinsiyo oo majoro laakiin qofkii wal barado marka bay la dhaya ameen amay jiraan ameen dowladyaala jiraan oo Soomaali ku soo horjeedan oo ki caabi karaan laakiin may ko caabi la asinyar wal ma ka soo yito haddii wal kasto wal lacag salabato laki caawiyo dawladdu diyaar qeyna ki caawiyan dad mucaaradka koojabiyan laakiin hadii oo mucaaradka koojabiyo ay marka taladkin lan dhiibo way hadii qof talin lan dhiibo walan hayna dibshalata marka insha allah mar walba dhalinyarada badi alku guwaabiyo waxbarashada waa muhiim tahay marka alku guwaabiyo insha allah intaas ka darsad lahayd aad iyo aad ugu fursanahay yani community ga reer Baraabe inay nagu soo qayb galaan ee rag kale oo meesha imaadeen aad iyo aad kulay rag badan oo reer Baraabe iyo Banaadiri oo howlo badan wax labadno London hadaan tago kulay waa imaanayaan waanu sheegayaa sawirkiina waa qaada waa gudbinaa waxbarashada halka dadaalo
لدغوي ماها والبردا نو والبران والبرناين والانكساين مدوريرا غبي كسويتي وركي مركا زار عمر اوكت مدينادي فامي ولا يدح جرتي ايو جمال بوشه مك بوشه ذا حسوس انت مسمايا مركا شركه دمادي ان سي او معركتا فسنين كدمادي ما ربنا حمين كان نو وقتي سودو ان معركتا ان نيديس غليسودو سيدي اسا دبك ان غباه لهاي لا ان حميغا وخي كدنبي نيدا كين كجرتو وانا حمي مالانا كديفتو ان شاء الله مركا ميسين رجيه نبت Dulai aku dige, dula jirane tak dori ye, tak dori hai, duk sahaya tentot kugarane. Abai dulai aku dige, dula jirane tak dori ye, tak dori hai, tuh sahaya tentot kugarane. Haben mit di dai dai aya tehde Hey duri haben mit di dai dai aya tehde Kadaline an kadaline dai made diye De hallo dakke awa deriyen agdara gaave Duri haven mit di dai dai aya tehde Duri haven mit di dai dai aya tehde Kadaline an kadaline dai made diye De qalo dakke awa idairiye nadi daradade Dambil kaga buhse, tafuso dehe, darin lang dumur kasodo ne. Dahabiyo dolaran dambil kaga buhse, dambil kaga buhse tafuso dehe, tafuso dehe, daring laan duhur kasodo ne.